السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبض يداود يا الملك استنقد داوني سام كسر دوادا ورك التلفزيون كعالمي جي ستار تي في ودين كي من يا حرونت ستار تي في مقالة عير جابو ورك هدي ربيد ما وحود يا رين ودلش عسيو أنا جو عبد الرحمن أحمد السرا قد بضا وركا وجود ورك الرونك وعالم كي يدل كان ودين كاي نانا وح كمدا madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland ayaa xariga ka jiray mid ka mid ah barkada keydka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa xisbiga mucaaradka ee wadanina waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool xukuumadda Soomaaliland ayaa dhagax dhigtay bakhaar ay yeelan doonto hay'adda keydka raashinka qaranka xil dibanka ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada gobolkaasi daawadayaal wararka dhanka caalamka qodobada ugu doorka roonaan idinka haynaa waxa kamid ah madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in jawaabtii Saudiga iyo qiritaankii wariyihii la dilay ay tahay tii aad ugu xumayd ee soo marta daawadayaal kuwaasi waa qaar kamid ah qodobada wararkeena ugu doorka roon haatan iyo iminkana intaanan u gelin qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan aan ka horreysiyo qadar yar oo xayeysiisa